degmada Gabeel ayaa ka mid ah degmooyinka degmada doorashooyinka ah ee loo soo doortay golayaal deegaan. Hadaba maayirka degmadaasi Maxamed Aamiin ayaa mar aanu ku sugnayn magaalada Gabeel waxa aanu wax ka weydiinay waxyaabihii ay umada u balan qaadeen wixii uga qabsomay iyo ku talagalkii ay la yimaadeen markii la doortay waxa ay ka hirgeliyeen waxaanu ku jawaabay aad iyo aad baan runtii wax weeye de marka dibadda joogto wax badan baa ku muuqanay qofku markuu dee mas-uul yahay ee uu meel yimaadana markuu yimanayayba waxa uu qorshaysan taa qorsh uu la yimaada deegaankaanu ka mid ahayn dadkii fursadda u helay baanu ahayn markii xeerkii da-da ee lagu yimanayay golayaasha deegaanka wax laga bedelay alxamdulilah waxaan aad iyo aad waxaweeye uga kalsoonahay in wax badanoo noo muuqda aan wax ka qabanay haddaan nahay golaha deegaankii Gabeel waxyaalaha aanu tabanay waxaa ka mid ahaa in dhaqaalaha ummaddu ay leedahay aanu ku bixin meel ku habboon sidoo kale waxoogaa mas-uuliyadda waxaweeye lafteeda dadku caqabada ay jiraan oo siday usoo gaadhaan maamulka lafteedu caqabad tahay isla xisaabtanka maamul wanaagga eriyooyin kala duwan oo noocaas aad waxaan runtii ugu kalsoonahay inay wax fara badani nooga hirgalaan oo aanu boqolkiiba boqol caqabad way jirayaan mar walba hase yeeshee intii awooddayada boqolkiiba boqol inaanu ku dadaalay dhaqaalahaanu dadka u hayneen u maamulana inu ku baxo meesha loogu talagalay taasina waxay ka muuqataa waxqabadkiiyo mashaariicaha runtii aanu hirgelinay muddadaanu joognay oo ah waxqabadkii ugu ballaarnaa ee taariikhda runtii Gabeel ka hirgala waxa laga yaabaa golaha deegaanku markuu yimiday magaaladaa dhan inay laba wado qudhi dhex mariyeen maantana dee qof kastaa uu arkayaa ilaa 12 wado ayaa wax weeye dhex maraya isbedello aad iyo aad u waaweyn oo dhinac walba leh hadday tahay arrimaha bulshada hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha hadday tahay nabadgelyada oo aanu weliba waxqabadka ballaarinay oo heer deegaan heer gobol aanu runtii anagu Gabeel ahaan waxyaalaha aanu gobollada kaga duwannahay waxaa ka mid ah heer gobol baan u shaqaynaa dhammaan degmooyinka gobolka oo caasimada gobolka ka go-ay oo aan cashuur inaga soo gelin degmooyin gaar oo madax bannaana dhammaantood halkaasna gudihii waxa weeye waxaanu ka wada hirgelinay mashaariic agabar saldhig baanu ka dhisnay geedbalaar saldhig baanu ka dhisnay arabsiyo wadooyin roog oo magaalada downtownkeega dhex maraanu ka dhisnay oo jaale town balaankaanu lacag ku bixinay allay baday wadada allay baday arabsiyo mashruuc weyn oo muddo soo socday baan lacag ilaa $10,000 ku bixinay sanadkaas umaan tusaale uga soo qaadanay hase yeeshee waxa weeye uga jaalo kala bayd markii la dhisayo kala 2 kilomitir baanu ku darnay allay bado $10,000 ka hor $100,000 baanu ku darnay isbeddel weyn baa runtii ka muuqda marka dhaqaalaha la xejecleeyo ee loo maamulo sidii loogu talagalay waxaa suuragal in wax fara badan uu daboolo baahiyo aasaasiga ahaa iyo kuwii kale kaabayaasha dhaqaalahaba runtii waxyaalaha aanu aadka u bedelay waxaa ka mid ah inay dadku aaminaan dowladda hoose